gaadiidka loo yaqaan tiguhu waa kuwa qaybo badan oo ka mid ah magaalada Burco u sahlay isu socodka dadka. Taasi waxay dhalisay inay bataan kororka tigaha ka shaqeynaya gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo dhalinyaro fara badan ay ka faa'iidaystaan inay kala soo baxaan qowtal daruurigooda. Maamulaha gobolka Togdheer ee shirkadda Matco oo ka mid ah shirkadaha keena tigaha, Yaxya Cabdirisaaq, ayaa ka warramay hanaanka ay u iibiyaan tigaha. Halkan waxa weeye shirkadda Mat Motors qaybteeda Burco. Marka halkan waxaa jira adeegyo fara badan bay qabataa shirkaddu. Laantan Burco waxay qabataa waa qaybta tigaha. Shirkaddu gobolka waxay kusoo kordhisay barnaamijyo shaqaabuur oo sida boorka xagga horeba idin ka muuqata barnaamij ilaahada shaqaabuur, kaasoo aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyaradu. Burcoya helo waxaanu samaynaa barnaamij ilaahada shaqaabuur ama maalgelin. Qofka waxaanu ka sii qaadnaa 1500, 1000, 2000. Waxaana dee ku xidhantahay waa damiinka uun, taasoo qofkii aanu sanad u qabanno isagiina wax kala soo baxayo. Shirkaddu waxay ka qaadatay horumarka gobolka. Marka la eego deetigu waxay kusoo kordhiyeen horumar weyn oo hadday tahay xaggii isku xidhkii magaalada, isu socodkii dadweynaha. Waxaa jira xaafado fara badan oo waayo waxaad ka garanaysaa horumarkii soo kordhiyeen. Xaafadaha tigaha ay u baxaan way ka qaalisan yihiin xaafadii kale, oo guryahoodii baa la isku haystaa, kiradii baa la isku haystaa. Marka waxaan leenahay bulshada ee gobolka Togdheer iyo dhammaan Soomaaliland-ba inay ka faa'iidaystaan barnaamijka shaqaabuurka. Kulli waa fursad kooban oo waxaan dee baranje ku leenahay Ceeri Gaabo, Laascaanood, Buurame, meel walba waa laga bixiyaa barnaamijka shaqaabuur. Tigahan aan iibinaana waxaa la yidhaahdaa waxay kaga duwayn tigaha kale, waa tiga laha Baachia. Baachia ninkii garanaya waa nin Talyaaniya oo kubadda ciyaari jiray 94. Baashan midda kale waxaanu kala sameynaa, waxaanu raacnaa alaab kaloo dheeraada oo isbeer baarkii, sida in qofka imka buu hood loo kala jooga meel miyo ka yar baxsan, si aanu qofkii marka baashi uga xumaato aanu ugu baahan alaabtii. Markiiba waxaanu raacnaa alaab isbeer baara. Inkasta oo tigaha lagaga cawdo dhibaatooyinka iyo shilalka badan ee ka dhaca gobolka, taliyaha ciidamada wadooyinka gobolka Togdheer oo ka hadlay khasaaraha shilalka ay geystaan tiguhu waxa uu sheegay inay yihiin kuwa ugu badan. Inta badanna waxaa sababa gaadiidka la yidhaaho bijaajka oo magaalada ku batay oo buux dhaafiyay oo aan isloognahay xilligan waqtigan, haddii eebeedankeeda leeyahay sida ay ku yihiin suuqyada iyo istareerka magaalada, ayaa shilalka ugu badan ka yimaadaan. Go'aamo badan oo horaa laga soo saaray, go'aan guddi nabadgelyo laga soo saaray oo shaqaynaya jira, haddii alla ka dhigo go'aamo kalena inaynu aynu ku sii xoojinayno iyadaynu kaga hortagayno dhibka iyo shilalka bulshada, waynu ka samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha waxaanu haddii alla ka dhigo ka codsanaynaa gaadiidka sidii waxa weeyaan dhibaatadooda loo yarayn lahay, loo khafiifin lahay, inaga laga shaqeeyo iyo wanaagba labadaba uu yeelanaya. Shay kastana uu leeyahay xumaan iyo wanaagba, laakiin tigu dee kolley dad xunna waa laga helayaa oo dee xumaanna way keenayaan, wanaagna way keenayaan. Haa, si fiican waana laga helayaa dowladdana weliba, annagu waanu sheegnay diyaarna waanu nahay iminkale inaanu kala shaqeyno tig kasta. Tigta markana laga iibsado waxaanu ka reebnaa xog dhammaystiran, qofka iibsaday lambarkiisa, tigta lambarkeeda, caqaayad nambarkeedii, macluumaadkeedii oo dhan xilligu naga iibsaday. Marka taasoo kale waa iisi, waanay fududahay, dowladdana waanu kala shaqeyn karana. Oo for example oo kale, waxaa tigaha magaalada keena, shirkadaha tigaha magaalada keena waa 3 shirkadood. Markaa 3 shirkadood nimka marka shil dhaco ama eksan dhaco kale, tigta inta badan number bay leedahay, numberkeeda baa la qoray. Tusaale ahaan, de qolada ciidanka oo kale way noo iman karaan, tigta numberkeedii way noo sheegi karaan. Haddii marka aanu tigta iibinay, waxaan siin karnaa full information. Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.